هو ده انرت جنبها بقولك بصدق السيد بقولك بتقول اللي وادنا واقفه جاي مركزتنا واقفه جاي بولشده وحجلين بدن لنصوبي كله دموينكن ويديرسي hogaminta siyaasadeed ee dalka iyo duurka aan muuqan ee ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu la faguray kulan laba maalmood ah socday oo lagu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay kubcinta doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin maamulka iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo helidda qoondada haweenka boqolkiiba soddon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya rab badanaa inuu kulli wasaaradda haween ahaan ee ka qaadanay ama haweenka gobolka ee kulli degmooyinkan way deersi madam aad mae wala consulka naftateedii qaybaha ku qaadatay barnaamijyo barno wasaaradda haweenka kula sheegdeenaysa ee sa jirta may badiin soor walaani kula qabatay bardaalbeeda walaani kula qabatay tan lamaad way waajida hadda haytay marka doorasho qofii cod markay naqato waxa maleen doona anarta gabdhaha 100% in la waado dadka cod bixiyayaashana 100% naaga waa say ku dhacday marka taas waxay ku dhacday iskaabid la'aanta dhexdeeda mar walba waxa ku celcelinaa gabdhaha horumarka sameeyay ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda aan xushmo taariikhdooda aan ka sheekeyno buwaal aan ka sameeyno aan garab istaagno way fadhay markastana way fadhayna bulshada waxa gelin badan lan soo beeg hob ilaahay naftaneen kasim umru deera ilaahayna si way fadhay bilaanta magalka eray marka bilaan walma taraasa sawal weela santa wal bilaanta leey tawkood wadanka sinjeente iyo helganta iyo walaasan bartaqalan ibuugaga ay u laantay abaal shamay gudu kor wafa bilaanta in liidan gabroon garabkiin asurin dhirgilin usoo biya qaar ka mid ah odayaasha ka qayb galay kulanka ayaa tilmaamay in ay ka go'an tahay garab istaag haweenka Soomaaliyeed si ay ugu soo dhex muuqdaan siyaasadda dalka laakiin una dadaalana mar walba in gabroogan korankaan in gabroogan sadankaan san dadka badbaadiyeen nyaanyada iyo hangadaayeen eritiyo iyo hanka xamaalayeen oo waxa ay muunfadan dubaayeen qorniyo um fafaruurayeen waxyaalahaas markii uu aragnay may abaal marin in ka dhignay reer Koonfur Galbeed hadii aanani boqolkii sadanka oo Soomaalida ka luqwaysin inina noo helo anaga anagoo nala weydin ayaan hadda markii anaga gacmaha waxaan ku qoreyno oo macnaha oo nomination ay ahayd boqolkii soddon ka badan aan qornay waxaan u maleynaa soddon iyo kow gabdhood inay ahaan u maleynaa Koonfur Galbeed soddon iyo kow gabdhood aan ku qornay macnaha gobollada kale iyo maamul goboleedyada kale ayagoon macnaha intaas keenin ayaan soddon iyo kow gabdhood aan kusoo darnay Koonfur Galbeed shahrawadeena warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.